السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالد الله هانتين با ميل كستو أجوكتان كنا سو دواد وروحي نغسو غاري جييغ سومالي دو دكتاية عالم كينتي سكالي او دي كي من دونا حارون تتي في جيستارو كلا يهي مغالا دهار جيسا واركنا هادير ربي إدنو وحاي دي لو داقي دون تانيقو فادم إسماعيل موسى فادم الرياد قضو بدا ورر كوغو دور كرون يعني داود يالدين هنانا وحكامي دا gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa si rasmi ah u baneeyay shaqadii gudoomiyanimo ee golaha wakiilada Soomaaliland shir gudoonki golaha wakiilada Soomaaliland oo uu helinayo gudoomiyaha xilka baneeyay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa booqday qasriga madaxtooyada Soomaaliland kulana la qaatay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo sagnaad guuradii 19aad ee aasaaska maamulka Puntland ee 1 Agoosto laga xusay magaalada Garoowe Cabdikareen Axmed Mooge oo ka hadlay mustaqbalkiisa siyaasadeed arwada jaamacadaha Soomaaliland oo laga furay magaalada Hargeysa kamida shaqaalaha kawaanka ee magaalada Burco ayaa soo dhaweeyay kawaan cusub oo laga furay magaalada Burco. Dugsi waxbarasho laga hirgeliyay deegaanka Buura Salaax ee gobolka Sool. Bangiga Premium Bank ayaa abaalmarin lacageed gudoosiyay arday ku guuleysatay tartanka ganacsiga ee jaamacadda Camud. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa qaban qaabiyay koob ciyaareed lagu dhiirigelinayo dhalinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorkaroon iminka iyo haatan intaynaan u gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku nasano qadar xayeysiisa.